waxaan filayaa hadafka halkan aan u joogno inuu kooban yahay uu yahay daahfurka buugga awoodsiinta gabdhaha ee ka qaybgalka siyaasadda. muhiimadda ay leedahay gabdhuhu inay siyaasadda ka qayb galaan waxaan filayaa wax maanta halka aan maraynaa qarniga 21aad waxa weeye wax in la tilmaamo ka dhan. waayo waan dareemi karaynaa doorka ay leeyihiin iyo gabdhaha waxay soo qabteen markii laga bilaabo qoyskaaga waxa ay qabanayaan. maanta waxaan filayaa magaaladan Kismaayo ilaa iyo waxaan ka soo galay koonaha kale dalcadda ilaa iyo in meesha ugu dambaysa wadada dhuuxeeda waxa xaqaya gabdha hal nin oo garab taagan ma arkaysa. marka gabdhahu inay laf dhabar yihiin ayna u signeen wax badan isla markaana aysan helan fursadahooda iyo wixii ku qumnaa waan dareemaynaa fursadda. marka in waxaan rabaa waxyaabo fara badan aad weysaan oo waxaad xaq u leedihiin aad weysaan aysan idin jibinin inaad go'aamada masiiriga ka qayb gashaan. waxaan idin kula talinayaa inaad hor u socotaan dadaalada faraha badan aad muujinaysaan aad kordhisaan. waxa ku qoran buuggan dhowr gabdhood oo hal abuurla leh. waxaa ka mid ah Dictore Saxaawo Dhiblaawa ka mid ah dadka ku xusan. Faadumo Qaasim Dayib ayaa ku xusan. waxaa ku xusan Fawziye Xaaji Aadan oo noqotay wasiirkii amuraha dibadda Soomaaliya. iyo waxaa ku xusan dhowr gabdhood kale. waxaa ku xusan Ilhaan Cumar oo gabar Soomaali ah. waxaa kaloo ku xusan laga soo qaatay dadkii adduunka hadalka iyo waxtarka iyo markii dad hala qancin lahaa Barack Obama ku xusan. marka waxaan filayaa haddii buuggan aad darstaan oo akhrisaan wax badan inuu idinka saacidi kara gabdhaha xildhibaanimada raadinaya iyo kuwa siyaasadda dhow iyo mid fogba kale mustaqbalka. waxaan akhrinayaa habeen hore Facebook post oo Saacadiya ay soo dhigtay oo dhahaysa jahawareer kasta ha jira mar hadiisan gabar ra'iisul wasaare aan la keenin wali xaalka macad ayadoo siyaasadda Soomaaliya maanta ay ku jahawareersan tahay iska qabsigeeda iyo jahawareer fara badan oo siyaasadeed una haysta. gabdhaha waxaa muhiim ah maanta inaad soo kacdaan oo la helo gabdha dhahayees dalkan annaga u baahan annaga ayaa jahawareerkan siyaasad uma dul qaadanayna waa in la isku imaadaa hal mil aan ka duulnaa oo wax ka qabanaa. marka markasta waxaad leedihiin door muhiim ah waxaad tihiin laba dhabar. maanta waxaa la marayaa qarniga 21aad. marka waxaa la rabaa inaad u dhaqantaan ummad joogta qarniga 21aad ogna waxyaabaha maanta baahiyaha loo qaba iyo meesha la filayo. markii gabdhaha hadda halkan ku xusan la fiiriyo labiskooga gabar kasta si ay u labisataa. marka very important maaha qofka sidoo u labistay inaad qaadato. waxa very important ah inaad qaadatid qofkani halkuu gaaray muxuu ku gaaray adiga maxay destination-ka aad higsanaysaa waa xagee sidaad ku gaari kartaa inaad ka qaadatid adigoo gabar ah qurux badan labisan xijaabkii aanan tuurin. maala horeetana forum noocan waa idin ka sheegay in aad baarlamaanka fariisataan wakiil ka noqotaan ummadda danaheeda ku matashaan aad ka hadashaan waxyaabaha tabashada ay qabaan markasta iyo waxa aad tabanaysaan. waxaan ka hadalnay in ay tahay baarlamaanka uu qurux badnaanayo haddii gabdha ay fadhiyaan oo ay og yihiin waaqiciga saxda iyo waxyaabaha baahiyaha ay ka turjumi karaan. haddii aad golaha wasiirada fadhisaan la mid aad tihiin iyo haddii meelaha kale aad ka muuqataan. marka markasta inaad isxilqaantaan waa wax mas'uuliyad idinka idinla taala. maantana waxaad haysataan fursado badan oo u diyaarsan idin garabna idinku noqon kara inaad مثلا ku soo baxdaan kuraasta aad raadinaysaan. warka waxaan filayaa aad ayaan u badiyay madax kalena waa joogtaa waan ka raali gelinaa inaan warkii sii badiyo. waxaan rabaa inaan SWC u mahad celiyo doorka muhiimka ay qaadanaysa ayadoo waliba door ahaan markii la fiiriyay ay shaqadii wasaaradda haweenka arrimaha qoyska xuquuqul insaanka ay lahayd door muhiim ah ka qaadanay. waxaan kaloo rabaa inaan xuso doorka wasaaradda ahaan annaga aan ka qaadanayna in howlahan iyo kuwa la mid ah ay dardar galaan gabdhaha in ay saaxadda imaadaan. markastana waxyaabaha aan idinku boorinayo waxaa ka mid ah inaad siyaasad ahaan dumarku ay noqdaan support system oo iyaga naftirkooda xiriir ay lahaadaan. waxaa la rahaa markasta magaca markii laga hadlayo dumarka ayaga ayaa is dhibaatay naftirkooda markii laga hadlayo waxyaabaha kale la xiriira qabaa'ilka inaad
gadaal ka riixdaan مثلا gudniinka fircooniga oo arrin dhib ah waxa gabdhaha ku sameeyay waa dumar ayaga oo meel kale ka eegay مثلا laga yaabo inaysan waxyaabo diini ahayn marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin